marka carabkaagu barto inaad ilaahay xuskiisa badiso arrimahaagu waa la fududaynayaa qalbigaagana waa la dejinayaa xasilooni baad dareemaysaa raaxad helaysaa culays badan baa kaa degaya saas daraaddeed baa rabbiga wuxuu leeyahay alaa bidikri illaah alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah ذكري الله بقلوبك كحسشا ألا بذكر الله تطمئن القلوب ما أها حولك ما حسش أدون كورن هدي الله سيما دقيا قلبك نعم بقرتو يدي كراسة أدون كشرتون هدي عنت اللقاق لي قلبك مدى تشينيان واحد ربتي هدي اللقاق سي الشهوات كاق قلبك مدى تشينيان لكن ما حدا تشيا ألا بذكر الله تطمئن القلوب هنا السر هل كان يسير تكو شرتاه meeshaas qalbigu ku xasilaa oo ku khushuucaa oo ku raaxaysta markuu rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo xusuusanayo markaas uu qalbigu nasanaya oo raaxaysanaya ruuxuna dareemaya naftiisa iyo jirkiisuba dareemaya sidaas daraaddeed walaalayaal nicmada iyo barwaaqada iyo khayrka faraha badan wuxuu ku jiraa ilaahay dhikrigiisa inaynu badino xilli walba iyo xaalad walba